heshiiska dalka Soomaaliya anaa madaxweyne ka ah qof iga dambeysa oo dowladda iyo magaceeda iyo sovereigntigeeda ku hadli lahayd ma jirto. Heshiiska inta ugu muhiimsan waa intaas aniga aan ka sheegay, in la qariyana maslaxadda dalkaana ku jirtay looma qarin, sir iyo magaciisi ma aha, dokumentigiisana official uu noqona, gazetku ku soo baxa, dadka Soomaaliyeedna way arki doonaan. Turkiya hore ayaan heshiis difaac oo argagixisada iyo la dagaalankeeda iyo dhismaha ciidanka dhulka horeyan ula lahayn oo aan maxaan ku raadaa una u dhaqan galay heshiiska midka maanta ahay badda iyo dhaqaalaha badda iyo difaaca badda uu ku kooban yahay. Waa mahadsantihin. Toban sano soconaya heshiiska haddii aan la yiraah. warkayga waa ku dhinac maray haddaan sheegay heshiiskaasi waa toban sano ciidanka badda Soomaaliya ayaa la dhisaya, dhaqaalaha badda ee Soomaaliyana waa la iska kaashanaya. Gabdhaha haye. Waa la dhihi karaa, laakiin sidaa aan u sheegay heshiiskani kuma salaysna in Itoobiya lala diray in Itoobiya lagu duulo shaqo kuma laha. Heshiiskani muddo ayuu doodiisa iyo sheekadiisa ay soo socotay waa isku soo aadeen, saas waa sida loo dhihi karaa. Laakiin heshiiskan muddaa laga soo shaqaynayay, waqti dheer oo horaa yaa tafaasiishiisa iyo wixiisa iyo lasoo waday. Heshiiska dee aayada Qur'aana ma aha, waa waxa dadka la qoray. Sida wax looga bedeli karo iyo sida dib u eegis loogu samayn karo iyo sida u dhammaanaya kulli heshiiska u dhexad yihiin waxbaa laga bedeli karaa. Haddii duruufo kale soo baxaan waa la bedeli karaa, waxbaa lagu dari karaa, waxbaa laga dhimi karaa, isaga dhammaa la baabi'i karaa, intaba waa ka suurtagal. Aan ku celiyo mar kale, heshiiskan Itoobiya iyo Soomaaliya qalalaasaha ka dhex taagan awgeed looma sameynin. Heshiiskan muddo hore uu soo socday, waqtigaa isku soo aaday ma ogi, heshiis sanado laga soo shaqaynayo waaye. Mushkiladda Soomaaliya Itoobiya ka dhex taagana kuma xirna, cilaaqaad lama laha. Haddii mushkiladda Soomaaliya Itoobiya ka dhex taagan berri ay dhammaatana, heshiiskan toban sano waaye wuu soconaya haddii aan la yiraah. Aad iyo aad umaadsantihin. Asalaamu calaykum.